السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيه مدن يالكو سودا وادا وروحي دالكا يدي بدا بانيغا سوغاري عاو وركا وحاسي ودي جرايني واخر ناني واهما كعبدي يوناصر عمر قضو بدا كالدوان ايه دوركا عاو كودا ودون تانو حاكمي دا رئيس الوزارة جمهورية دا ايا مغالا دا سمارا ايه دالكا إتوبيا كغاقب قادنا يا مناسبة دا سندقورها أفرتناد ايه قرالكا أفكا عفريغا dalka mareekanka Hillary Clinton ayaa ku dhawaaqday in ay ku tartamayso doorashada madaxtinimo ee 2016ka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ururka qaran ee haweenka Djibouti waxaa naga soo gaaray warmurtiyad baaq u diraya dadweynaha si loo gargaaro qaxootiga ka soo barakacay dalka Yemen. Waxaana ku dhigan war saxafadaadkaasi sidatan. كدب ماركي وفد كسودا ENFD وبوقشو اندين ايو قيمين كو سميه قحوتيغا يبن اي لدجيه غوبالكا ابو مرودو كوباد اي دالكا اهنا قدوميها اورركا قران اي هاوينكا جيبوتي مرو خضر محمود حيد ايا اوغو باقي سددكا ري جيبوتي ايو وحيا سيدا غاركا لولي هي باقي ساغارسي سي غرغار لوغو فيديو قحوتيغا كسو باركاي دالكا يبن waxaa jirto oo kale in xafiis looga asteeyay ENFD oo arrimahaasi ku shaqul leh laga bilaaba maalinta bari saacadu marka ay tahay 8:00 aroor nimo munaasabadda lagu xusay 4tan guurada ka soo wareegtay markii la hirgeliyay qoraalka afka afariga ayaa ka dhacday magaalada Samara ee caasimadda gobolka Afarta ee dalka Ethiopia munaasabadaasi waxaa ku kulmay afmaal aqoonyahanno khabiiro ku takhasusay qoraalka afka afariga si ay uga doodaan horumarinta qoraalka afka afariga waxaan xusid mudan in 4tan guurada ka soo wareegtay qoraalka afka afariga hore looga xusay jamhuuriyadda Djibouti munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay wafdi reer Djibouti oo orkacayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed waxaana kamid ahaa wafdigaasi xubno ka tirsan xukuumadda oo kamid yahay wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo waqafta iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaana goobdoog ka ahaa munaasabadaasi madaxweynaha ismaamulka gobolka Afarta Ethiopia Ismaaciil Cali Siro iyo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda federaalka Ethiopia mudane Amin Cabdul Qadir ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Afarta ee dalka Ethiopia ayaa dhagax dhigay akadeemiga horumarka afka afariga ee laga dhisayo magaalada Samara ee dalka Ethiopia furitaanka munaasabadaasi waxa hadal ka jeediyay wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo waqafta mudane Aden Xasan Aden waxaana uu tilmaamay in ay ka go'antahay xukuumadda Djibouti hirgelinta wax walba oo soo gelinaya horumarinta afka hooyo Raisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed oo khudbad ka jeediyay munaasabadaasi waxa uu sheegay in si hagar la'aan ah ay Jamhuuriyadda Djibouti u taageerto horumarinta afka afariga waxaana wariyay wasiirku sidatan waxa aan soo dhaweynayaa in Jamhuuriyadda Djibouti lagu xusay munaasabada 4tan guurada qoraalka afka afariga oo ay hindise heega lahayd Djibouti waxa jirta in horumar weyn uu gaaray afka afariga waayo waxa laga arkay in lagaga hawlgalo oo laga shaqeeyo gobolada afarta ee dalka Ethiopia waxana aan ku balan qaadayaa in Jamhuuriyadda Djibouti ay la garab joogto taageero taasi uu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Gelle ugu dhawaaqay in kor loo qaado afka hooyo ee afariga iyo Soomaaligaba waxana uu tilmaamay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahmiyadda ay leedahay in la horumariyo afka qaran si loo gaaro horumar waara Djibouti iyo Ethiopia waxa ay mid ka noqdeen hirgelinta horumar dhaqaale oo ka hana qaada labadaasi dal waxana aan maanta si wada jir ah u xusaynaa 4tan guurada ka soo wareegay qoraalka afka afariga oo aan ku suganahay magaalada madaxda gobolka Afarta ugu dambeyntii waxa uu ra'iisul wasaaruhu hoosta ka xareeqay in ay ku midoobeen labada wadan xoojinta iskaashiga xagga afka hooyo kasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed oo khudbad ka jeediyay magaalada Samara munaasabada afka afariga lagu xusay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xamed ayaa gudoomiyay shirka gudoomiyasha guddiyada golaha baarlamaanka oo maanta ka qabsomay dhismaha baarlamaanka
شركة حكومة وحا أو يقيم قاتل رئيس الوزارة الجمهورية دا مدني عبد القادر كامل محمد وزير الدهور أمرين تهاوين كي يقش عقوز كقابل سنة حرير كبرلمان كمرو حسن برخ داود قران كاسي أمرها لغو سوق عدي وحا كامل مشروع حير وقص عبسان مال مرين تيشيز دمورد تشبوت ويلقى شي هاي دا عالم بقو قابل سن هوب كاتومي جاي لو يقانو IEA مشروع حير وقص عبسان ندعم كودجين تشركتها مدى حبنان ايكا شاقية كورنتادا مشروع حير وكل غله أنسين تيشيس مريض الله وطلع جلي لسمها قريب بلشو مشروع حير وقص عبسان حير ودجنتا كورنتا أودا تمرتا لبا مشروع حير وكل غله حساب حير كم مريض الشركة تجيبو تلاقيهم يكون شقيسي سنده اللي بدي يكون يكوي طبانكي اللي بدي يكون يلا بيا طبانكي إذا ولي لبا مشروع يجون قص عبسان مريض يكون شقيسي دعوة تجيبوتي سنده اللي بدي يكون يكوي طبانكي سنده يسند كي اللي بدي يكون يلا بيا طبانكي إذا وجدنا بين مشروع حير وقص عبسان حير كدفاعية دلانك أنقان جارين حبنا فردك على سيكا قيب قاتل وحايس لقرتين أو كلا مدد اللقبان دون فردك اللوردي هاي قولها بارلمان كوكو بيغان مالنت خميس تين نقوسو أدن وحانا اللوغة هالي دونا قضا بدك على مشروع حير وكو سابسان ميل مرنتا أحدك عرباد كهردقية عدرك في أستيدا يدوريس تحاقو ضدك لانو العدر كاسي مشروع حير وكو سابسان هشيسك إينيسكو إلا دقالنكا دل بيئياشا يا مشروع حير وكو لغلة كردينتا ماليدا مشاريع دا فيلي سوسيوغا وزيرك عافمك دكتور قاسم عساق عثمان وهل يدن جلها الجبوت وفرديا بقرطودة سعودية يلقى اسمها قدقة مارين مشاريع دا اي وزارة دا عافمك ايا بوقشة حولاد والله ما المودة كتوغة مقاردة جدا يدالك سعودية بوقشة دا وزيرك ايا قيبك اسكاشي ايا حريرك وناكسن اي قلد حيا وزارة دا عافمك ايا بنكك اسلامك اي غرو مركا وزيرك عافمك ايا لكل مقدوميها بنكك اسي وحانا اي كوادة حلين دما يسترك مشاريع دا بنكك اسلامك اي غرو مركا بسمها دكتور كمجرد على سبيح أو بقول كي بأفرج شغاش للسوق بجيبي يتأكل أنت بنك الجاسيد هذا كسر بركة عيا ده قال ده كسر ده ذلك اليمن قدوميها بنك الإسلامي كي هو مركع عيا كو أمعني مدحوينها الجمهورية ده مثلا اسمع العمر جيل لما مرتجر أنت ذلك كسر عري ده قال ده كسر ذلك اليمن وحنا أوت المامي إنسي دقدق أهل وجهة بدونن باقة كجيم من وزارة عثمان كي ذلك هنا وزيرك عاثمات كدكتور قاسم عساق عثمان ايا اوكي عدونا مالنتا بري اي نقوسو اعدن مقالدة اديس ايباي دالك ايتوبيا سوو رقايب قاطو شركة وزيرة عاثمات كدلالك ارقابلاتك ايقاد كاسي او لوغا حالا يو عدرك في هالشيدا يو مخادراتك دقالك كسعودا دالك يمن ايا اسبيد دلوين اوكيني سفارة دا تهريب كي او سعودا لجري دالكاسي تاسي بدل كيغا دالك يمن وحا مالين با مالين تا كدن بايسا كسو عرارية داد فربادن او اسكو جرا قار او داشي دالكاسي يو اجنبي دقنا دالكاسي tan iyo markii ay dagaaladu ka urteen dalka Yemen ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidamada badda ayaa heegan ugu jira sugida amaanka xeebaha dalka waxaana ay hawshoodu tahay mar walba la socodka amaanka xeebaha dalka iyo ka hortaga wax walba la xiriira tahriibka iyo in ay caawiyaan cid walba ku dhibaateysan badda ciidamada ilaalada xeebaha ayaa hawshooda sideedii ugu danaya inkastoo uu isbeddel ku yimid dhinaca socdaalka dadka oo markii hore Yemen u socday maanta Djibouti ku soo qulqulaya كدب دقالة دي كعورتي دلقا يمن كوح كسعوطة ارتي ديدا ايا وانباب حدي السعودال سي اي اوغر غالان حولها عيدا مادا الالاد حيبها اي جوك تدا اي اي كوغو دجيران هاد ايها بينبا سيدا اي حالكا سي كوصو عركين وحا كموقاتا ان اد حولي ويا هاي السعودال كدونيها اوكالا قدبايا لابد حيبود عيدا مادا الالاد حيبها ايا مالين والبا كورمير اوغو جراسي اي قعانت اوغو دي لهايين اسلام مركاسينا او ترتير لهايين بادي عداها كونترباندكا دونيها عانو لكولان مالين تاسي وحا كميد اها سيدا اد سورادا كو عركيسان دون اي سارناين كدواد لابا بقول ايو تدواتان عري اه او اولي يهنين او داشدالك يمن اسلام كورمير كاسي suudimaha badda waxaa soo galay markab shidaal oo laga leeyahay dalka Norwegian oo lagu magacaabo Sea Princess 2 waxaana uu siiday markabkaasi ku dhawaad 400 oo qof oo ka soo firxeyay xaaladaas ayaa isla markiiba ka wargeliyay sada Djibouti arintaas oo dhalisay wada xajood degdeg ah
ايا وحا لسلا قرتي ان بيو مركب لسارو او لغا هرگي ايو دادكاسي تابن ايا بيلا آنتا هيا وعليكم السلام ugu dambeyn madaxda marshada Jabuuti ayaa taar u diray kaptanka markabkaasi in ay wadadu u furan tahay si xawliyana uu soo dhaqaqo taasi oo badbaadinaysa dadka saaran markabkaasi ka soo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen iyadoo ay qayb ka tahay hirgelinta heshiiska Vienna iyo hab-maamuuska Montreal ee ku saabsan badbaadinta Couche des Zones ee Jamhuuriyadda Djibouti ay saxiixday 1999kii wasaaradda hoyga magaalinta iyo deegaanka ayaa maanta soo gabagabeysay tababar loogu talagalay shaqaalaha cashuurta oo ku saabsan badbaadinta Couche des Zones ka sii yaraanaya tababarkaasi waxa uu socday muddo 2 maalmood ah waxaana loogu talagalay in lagu xoojiyo aqoonta shaqaalaha duwanka xagga farsamada iyo maaraynta intaba ku dhawaad 30 mas'uul oo ka kala socda xafiiska duwan tirakoobka iyo ganacsiga ayaa ka qayb qaatay tababarkaasi oo qayb ka ah dadaalka qaramada midoobay ee dhawrista iyo daryeelka deegaanka agaasimaha deegaanka ee wasaaradda oo gabagabadii tababarkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu xambaarsan yahay tababarkaasi gudiga uu qaabilsan wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha dib u habaynta waxbarashada dugsiyada sare ayaa shalay isugu yimid kulan looga hadlay maadada filosofiga ee imtixaanka baaga ee 2016ka kulankaasi waxaa gudoomiyay Haaruun Cumar Aadan oo ah hogaamiyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyadoo ay qayb ka tahay dib u habaynta lagu sameeyay imtixaanka baccalaureate gudiga u qaabilsan wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha dib u habaynta dugsiyada sare ayaa shalay isku yimid kulan waxaana kulankaasi gudoomiyay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Haaruun Cumar Aadan shirkaasi oo qayb ka ah hawlaha looga hadlayo dib u habaynta waxbarashada dugsiyada sare iyo imtixaanka baccalaureate 2016ka waxaa ka qayb qaatay kormeerayaasha maadooyinka kala duwan iyo khabiirro ka soo celiyay wasaaradda waxbarashada ee dalka Faransiiska waxaana looga hadlay kulankaasi boogaagtan loogu talagalay maadooyinka kala ah filosofiga iyo carabiga waxaana halkaasi ka hadlay inspektarka xagga filosofiga Monsieur François Fourot waxaana uu tilmaamay in kulankaasi uu qayb ka yahay isku diyaarinta baccalaureate 2016ka iyo garabgalka barayaasha xagga maadada filosofiga waxaa kale oo uu sheegay khabiirkaasi in kulankaasi looga hadlay amba lagu soo bandhigay buugaagta loogu talagalay maadada filosofiga ee loogu talagalay imtixaanka baccalaureate ee 2016ka iyadoo qayb ka ah geedi-socodka caafimaad ee loogu talagalay dhulka ka fogfog magaalooyinka koox dhaqaatiir ah oo ka tirsan dhaqtarka Dikhil ayaa hawl caafimaad ka fuliyay tuulada Lakabe ee ka tirsan gobolka Dikhil kooxdaasi caafimaad ee gaaray degmadaasi waxaa horkacay ku xigeenka madaxa dhaqaatiirta gobolka Dikhil Dr. Yasiin Maxamed ujeedada geedi socodkaasi ayaa sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada caafimaad dadka reer guuraaga waxaana dadkaasi loo sameeyay baaritaanka caafimaad oo ku saabsan horumarinta fayadhowrka iyo ballaadhinta xagga nafaqadarada baaritaanada indhaha xagga nafaqadarada intaasii kadib waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Yasiin Maxamed oo madax ka ah kooxaasi caafimaad marka maanta waxaan joognaa Lakabe xagaasoo ku soo baxnay maanta kidmobil yaa taasoo ah objectif inaan accessibility soin aan gaarsiino meel kasta oo ka mid ah regionga Dikhil marka population ay wada yihiin waa wadan ekip wuxuu ka formaysan yahay docteurkii infirmier de kidmobilkii nutritionistkii vaccinateurkii iyo sage-femme iyo laboratoire waan dhan nahay maa shofeeri de kidmobil yaa maanta objectifkiina waa kaan soo gaarsiinna shicibkii shicibkiina waa kaa وبيني إن شاء الله لذلك أنا دوام والنائي وركع عالم كالك